بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا تاريخ تاعي أفر يطبعن كي بيشي صدحات لبا كل يلحي يطبعن كي وحين هالك نسكو جنمي حفلات حديقة لغتشر أيو وده اللامي جو هاد يرتو ساعة ركتان يفلم مرايسا أما دافتي بحوجة يفلم دافتي برمابش نسكو بلعبنا هنا انتار برمابش كجيلين هالك كلمة باكشي جيا gudoomiyaha gudida qaraanka boqor maxamed boqor ahmed ali ee uu maqay hargeysa jira waxa ka xanuunsanaya reerkii faatixadu in laga soo codsaday faatixada loo maro gudoomiyaha ku xigeenkii wadada siciid bare maxamed isagana isagoo inagu soo socdaaba lug uu cirq ka galay isagana ilaahay cirq ha ka saaro
inta hadaan inta ku dhaafo waxa ku bilaabaya oo hadal badan meesha hadeer uma jeedna waxaan ku bilaabaynaa xogayaha inu martida u nahay degmada aayada quraanka abaan hadaanu nahay maamulka magaalada Yufleh waxaanu maanta halka kan ku soo dhaweeyneynaa dhamaan dadweynaha ka soo qayb galay xaflada tan loogu tala galay heerka maanta waddadu ay marayso iyadoo maanta waddadii ay marayso Yufleh ama ay banaa dhaaftay oo maanta halka kan lagu shubay jaamburkii dhammaantii waan aad iyo aad baan dadweynaha ugu soo dhaweynaynaa halka kan waxaanuna maanta halka kan ka sheegaynaa in waxqabadka waddadu uu marayo heer aada u sarreeya sababtoo ah dee maanta halka kan waxaa loo soo soconayaa meeshii aan u socon jiray labada saacadood maanta qofkaan u yeedhna waxaa laga yaabaa degdeg ah inuu gargaarka degdeg ah inuu ugu soo gaadho 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo marka waxqabadka dowladda heerka waddada aad iyo aad ayaanu ugu ammaanaynaa waxaanu kaloo ku ammaanaynaa mas-uuliyiinta waddada tan loo igbaday ee madaxweynuhu usoo igmaday aad iyo aad bay u wadaan aad iyo aad baanuna ugu ammaanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullah xaqiiqatan wax weeye dal yar oo Soomaaliland maanta Itaalkeenna waa ogtihiin oo 300 kilomitir waddada ah dhabarka u ritay kana midha dhaliyey isla markaana ka midha dhaliyey waayo waxa dhacda waddada ugu dheer ee Afrika laga dhisay ay dowladda Afrika ay dhisatay waa 30 kilometers ay hantideeda ka dhisatay waxa kale waxa dhisa World Bank baa dhisa EU baa dhista waa American Funds baa lagu dhisaa Imaaraadka dhisa waxaan leeyahay yaani waddadaas iyo hawsheedu waxa weeyaan wax taariikhda Afrika galay iskada Soomaaliland talabaad waxaan ka hadlayaa 4 points baan anigu ka hadlayaa waddada shaqadeeda waxaan ku horeynayaa daamurka waxa jira dad baa wax iyagoo aan ma taqaan marka waxa la hadlayo horta waxay ku qurux badan tahay cidda hawshan wada la soo xidhiidh hadday galdaloolayeen galdaloola hadday jirtay iyaga weydii wixii ku baxa ee ataabato waxa ku qurux badan saxaafadu in marka ka hadasho waxaan ka xumahay annagoo isla maanta waxa ku socotaan xawaarihii ugu badnaa waxa ku socotaan shaqadu u socotaa sidii ugu dhaqsaha badnayd ugu tayada fiicnayd in dee saxaafadda laga hadlo horta waa ceeb weyn waxaan qabanno ama dalku qabsada haddii la arki waayo aan waxaan arkay wax ceeba waxaan intaa ku dhaafayaa waxaan ka hadlayaa halkay maanta shaqadu marayso by November bishii November markaan daamurka ka hadlo waxaanu joognay kilomitir 14 ama kilomitirka 14 baa daamurku saaraa 14 kilomitir baa inoo shubnaa iyo 10 kilomitir oo INF madoobe maxaa la isku yidhaa intaas waa 24 wey maanta waxaa inoo shuban 20 kilomitir oo INF madoobe ah iyo 30 kilomitir ama 30 iyo 1 kilomitir 30 kilomitir oo ah xagga ceer gaabo wax isu geyn waxa weeye 10 iyo 100 by November difference ka u dhexeeya halkaasaad ka soo saari kartaa waxaan umaleynayaa inaan 50% qabanay daamurka inta yacni marka loo eego shaqadu markay bilaabantay intii aanu qabanay oo ahayd 14 kilomitir ama sorry 14 kilomitir 10 iyo 100 baanu maraynaa waanu dabal garaynay halkaa waxaan odhanaynaa waxaanu samaynay 50% baa kordhay okay waxa talabaad Ferris layerku by November wuxuu taagnaa Galciidle waa ciil oo fiin marka la dhaafo 7 kilomitir qiyaastii waxa weeye shan ciil oo fiin maanta waxay noo jirtaa ciil gaagoo jirtaa 48 kilomitir haddii 9 ha jirtay ama dhowr 9 waxaad u geysaa 7 kilomitir waxay noqonaysaa 10 iyo 9 kilomitir 10 iyo 9 kilomitir Galciidle joogtay waa November 2015 maanta waxay taagan tahay oo aanu imika bilownay oo cagaftii ku jirtaa gal adag weliba waanu dhaafnay waa gal adag cadaad kulaal ayay cagaftii saaka goynaysay waa 102 kilomitir wey 102 kilomitir markaynu joognay markii hore 10 iyo 9 by November hadda waa tii dhaweyna shalay ahayd November 2015
هل كان كوب يسقاش كمر إني فارس ليه كان كذا يا وحي مرة يساب بقول يكنت هل كان وحن مرة يستبنت بيرسنت بانو أنت وحي أنو قبلنا إلا بلوي مدة هاي رجع قبلنا نوفمبر 2015 إلا ما أنت 70% بانو كردين حوجي تصدق هذا وحن كذا يا سكن ليه كا سكن ليه مثلا هو فاينل وطلع فاينل جريني وي في نوفمبر بشي نوفمبر ووضو يعني أوب دام بركوني كده من جاي وهاي وضو شغال يصدق قريب بس وقتا قريب هاد ككويت ده لو وقتا دي شيء جرادة مريسة تا كم ضم بايستا إيه دام بركوني وهاي واحد مريسة مالتي أي كسر دويت تجار إلا سجالة 8 كيلومتر أي مريسة مالتي واحد مريسة جنبي مريسة والله بقي يا فرصة كيلومتر. تا تا أفرادك هذا يا وحوي جديد كمان أنت أنه هاي سنة في نوفمبر. إن فاكت وحوي ما أنت أنه خفي عنه جديد لما نوصل كرده. بكرة لما نوصل كرده. بدو سرار نوصل كرده. وحنا نفهم إن جديد في ربنا نوكله. بكرة وحنا لا هاي. والله الصباح هذا إنك وحوي وحك هذا يودك حالك كده. جديد إنه والله أركيا. waxay nagu yiraahdeen reegal adag macfaariid baa tii saddexda habeenima istaadaan bay yiraahdeen wax macfaariid suleyman baa tii bay yiraahdeen meel aan la noqon gal adag baa la leeyin oo fadhiga baa la leeyin oo cilmiga cilmi cumaan baa la leeyin oo cilmi fuun baa la leeyin islaamaanu lahayn ma taalay doonaa yoolo la leeyaya ayaa macfaariid suleyman bay qaar ugu matalayn saanu shaqaynayno marka waxaan leeyahay shaqadu saasay u socotaa waxa weeyaan in fact waxba la qabtay bilow ilaa dhamaad مر والبلاوي way qurux badnayd horona uu qurux badnayd imi kana way si qurux badan tahay waxaan leeyahay wadada waxa ka dhiman hal point waxa ku darsiga in baa ka dhiman reer gaabo reesanaag waan waxa weeyaan waxaan u dileenahay war reesanaag oo kaalintii waxba ka dhiman saluug baa ku jira waxaan leeyahay hadda wax ku soo dari lahaydeen ila bayfarkeenu keenay lahay waayo wax weyn gacmo wada jir baa wax ku qabtaan de kaalintii ana reesanaag ayaa laga filayaa taala والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت سلام كديب ما انت وحي نسوق نمي وايام فرحدات مشروع يوغو بلارا سومالي لانك السعودي ايها مشروع وضد عيرقابو يبرعو اسكو حرتا صدح كيلومتر صدح بغلو كيلومتر اي ما انت وحي نمرينا يفلي الحمد لله رب العالمين وي يفلي نو ما انت وحي نوضافني حق برعو وحوي او دامركي او وضد او دمايسترانا sida kale sida injineerku sheegay cadaad kulaaleed oo garada ka sheeysa ayay wadadii maraysa waxaad moodaa maanta in wadada lagu guuleystay intii badnayd inta ka dhimanna waxaanu rajaynaynaa insha Allahu sanadkan 2016 ka inay dhameystiranto waxaan kaloo idin cadeynaynaa maalinba maalinta ka dambeysa ilaa maalintaanu bilownay ha ugu sii dadaal badnaadeen ama ha ugu sii orod badnaatee saddexdii bilood u dambeeyay oo November December iyo January iyo February oo dhamaatay adoo 4 bilood oo waliba intii ugu badnayd baa la qabtay shaqada sida la socotaan ama inta in badani aragtay shaqaalaha wadadu waxay kacaan saddexda habeenimo cid shaqaysa inay saddexda habeenimo shaqo tagto oo leerka u shidato ما يجرتو وحي كسو رواحان مرارك قيب كود اما ان بضنبا مغرب انت اللوغو قدمو او اي لير كوي ما دانين قوبه هذي شقادة شقادة انو قعانتو قوها انا ما ها شقير وها شقا وها دولك وها لير دولك هسكو دان دانسان وها نصبين انا وادو وها نصبين انا وادو مستقبل له او امدن حبسي اكو جرتي انفعو النغطة cid kasta way anfacday maanta qof kasta oo raaca gaadiidka iyo qofka raaca macaal dadkii baadiyaha baa waxay ka ducaynayaan waxaanu ka raysanay gaadiidkii meelaha badan marayay oo boorka iyo biyaha iyo roobkaba dhibaatada iyo geedahaba nooga geysanayna waanu ka raysan waxaan kaloo rabaa inaan meesha ka cadayo war ciirgaabo markii 2014 bishii may 12-keeda aan bilownay waa la garanayaa sida ahayd waa la garanayaa
مانتا ارغاو يالا فين يو دغمو يكسي يقرحكو نغدين وادركتان وذا اللامي وحان اهدو ايا بناهي تدك فردي كدر رغا ايو قدار رغا ايو انتي كبرادة سوقاتان له وددي هل كده استاكت وحالا يري قفكي ان امد امهد علين من لا يشكر الناس لا يشكر الله الهي نو امهد عليو إن ماذا صحافة لوسو ديبا يوليلي هاي وطادي هبل يو هبل وحاليني شاقيا وصيرك أولها قودو إمي كحلك هايا وانيكا قوان قاطيا ودويكي كلاو دانمي إنو يرادو إلا إنو وطادا عيرقاو دمينو ودويكا كلمين مه وحاوهي وحاوهي يمساني وحاوهي وطادا قبل كادانو حرنا إن لفرو wuxuu hooga saaray oo ku dhiiraday in wadada ceer gaabo iyo burco isku xirta mooye meel kale aan loo jeensan inaynu reer ceer gaabo abaal uga dhigno hebel wax ma qaban kii horena dee waa ninka ku dhiiraday oo wadada bilaabay kan dambeena xaaladda uu marinayo iyadoo hawsha oo dhan de madaxweynuhu mas-uuliyaddeeda leeyahay iyo siduu ugu soo jeedo iyo siduu heeganka ugu yahay ilaah baa og laakiin waxaan ummadda gobolka sanaag u soo jeedinaynaa war mashruucii ugu ballaarnaa ee heeganka loo yahay ayaa gobolka ka socda war wadadaasu insha allah waxaa lagu rajayn yahay 2016 inay dhammaato badankeedu haddii wax yari ka haraana inta dambena la israaciyo insha allah waxa weeye waxaan u baahanahay in la isgarab taago waxa loo baahan yahay wixii ay ballan qaadeen gobolka sanaag inay bixiyaan laakiin uma baahnin in dacaayad riqiisa oo wadatanu siyaasadeeda waad aragtaan madaxweynihii dhagax dhigay ama bilaabay wuxuu yiri ma rabo kursi mandeelihiiguu noqday waxa weeye south africa oo kale wuxuu kursiga anigu u tartami maaye waxa weeye waan ka degaya haddii xilligaygu dhammaado kambayn iyo siyaasad maah waxa weeye waa horumar horumarkana waxaa loo baahan yahay in dhinac la iska wada taago laakiin loo baahnaa in meel laga furo waxaan leenahay dadku ha ku baraarugsanaadeen in wixii waxtarkooda ama wax u anfacaya inay dan u tahay wadadiina way socotaa shaqada sidaa injineerku sheegay waxaan u maleynayaa in dhoweyd inaanan saxaafad iyo meel aanan ka hadlin waxaan uga hadli weyni waaba haleeli kari weyn nin saddexda haweennimo kacaya maqribna soo xiroonaya goormuu saxaafad iyo magaalo iyo sarkaya waxa weeye intaanu wax laga yaabaa ceer gaabo iyo intaa ilaa iyo gar adag saddexdii bilood oo u dambeeyay anigu waa joognay waxa laga yaabaa intiina inaan wax yar is aragno waayo intaa meesha ay shaqadu ka socoto iyo shaqaalaha iyo hawshaas aanu heegan ku nahay qof kastina waxa weeye ilaahayna waa ka sugeynaa ummadda caqliga qabto caqligoodu saliimka yahayna dee waanu aragnaa inay nala garab taagan yihiin aad baan idinku mahadcelinayaa guul baan insha allahu rajaynaynaa wadada inaynu ku wada dabaal degno oo sidaa ay maanta inoo anfacday si ka weyn inay inoo anfacdo oo maanta ceelaf weyn iyo ceer gaabo loo kala socon jiray lixda saacadood saacad loo socdo waa guulahaynu gaarnay gar adagna waa inoo ku soo biirtay burcona shalaygu aan ka soo baxay meesha la yaaba gar adag waxaan soo socday ilaa iyo meeshan aynu iminka taagan nahay saacad iyo bar waxaan ka badnay waxaan umaynayaa lix saacadood toddoba saacadood wuu soo socon la jiray qofkii ka yimaada gar adag aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan idinka rajaynayaa inaad dhinacna la istaagtaan waxaan idinka rajaynayaa in badan oo umma dadka ka mid ah waxaan maqlayay kuwii dacaayadda raqiiska la wareegayay inay ku yidhaahdeen ish qoraxda miyaa sacabka la saari karaa waa maya wadada ceer gaabo waa qoraxda ayay la mid tahay waxaan aada ugu rajo weynahay bulshada caafimaadka qabtaa inay sidaa u aragto sida injineerku sheegay qalabkii ugu faraha badnaa
هذا أركتان إملك الشيء والكشقيين يسجن في بأورته وهو محمد يهال مر هذا كردو مر لبعدين أنا وعلي بل يلا ما قام بل يطمن عشوي ملاسي تشوكتي مك بل دو سردو صدق يا تاعن بيش الله يراه ذاك عادك لا يا تشوكا بيش الله يراه ذاك جنبي ما علم بما أنت كذب بيسا قالوا كوا سكر ليه سكافة ترى بويدة دامر واحد استوى يمر يا هوي هرمركو ما أنت عم وضع عرقاه بلوني عقب بانو سليمان كل كبرياني أنا يا إنجنير هل بلدو سر بانو يري نسي ورقاسو يري ور كيرادا يي واحد بانو سل فهموي خير الله سي واحد بانو لغبت لكن ما أنت ما أنت عم وضع بلوني بلدو سر بانو برياني شن بلدو سر بانو يالا ما أنت وضع وحا عقف يا الله هل شيء أول ما نهي وحا أقول له وما أنت خبرة له أو شقة دي فلين يا أنت أصل شغالة أو إنجينير رؤية أو رايت رؤية درايفرز إيو تكنيكال وضع ما يسن جرين وأقول أي وضع كان تي وأقول ده راضي بنو من يرى لي قال هذا وحوي آت بني ذكوا معلنا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاد الراديات دار وحروق النحي تدخل لي هاي وضدي وحكة شيء قال ووحي هذا الشقة كوصعته مرة ما قرروا لكن راديات دار وضيع بي سو بعد ذر وحي ترى هذا إيش هذا كوب علينا ما كوا وحكة شيء قال وكوا حتى برا حق وصوكين تلكر أو ورب وحي ما هذا ملك هاي كي بعد دير كوا إتا صار أورايا وضلت ريالا أنا إن وحنو ما هاد لغينا أنا هو جدي دي كوكيا إيو دويلا رير إير غابابا وحي وح غرايا وحنو ما هاد لغينا مدح ويلا جمهورية الصومالي لان أحمد محمد محمود إيو دولديس لا شغيلة سو وزير هذا إن لماكي كفكري هالكا وضدا انت عمريجان عينو قرارينو اولي الله يدسيني وحلقا قبطو لماكي كفكري الي وحكا قبطال او اي مانتا هالكا مريسو آدي آدي آد بالو غوبا هدلقينا هدالو رير سناقنا هاي ايو دمان وحي وح قرارينو ددو ايناها سوالي لابا ان وحكا غوبا هدلقيا شغالها وضدا كشغيريا oo maareeyuhu ugu horeeyo injineerku ku xigo shaqaalaha kale ku xigo shaqaalaha halka ayaa cayay oo faraha badnaa oo dhagaha gacmahooda ku guraayay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa u mahadnaqaynaa dhammaantayo wadada tariyadiina wadada taru waxa weeye wax badan bay kashiftay wax badan bay kashiftay horta waxa lagu kala ogaaday dadka hor u marka jacayl waa lagu ogaadi dalkani isaga cidii wanaag la dooraysa waa lagu kala ogaadi cidii lacagta oo galo bixinaysa inay wax bixiso waa lagu kala ogaadi cidii dooraysa inay shaqeyso waa lagu kala ogaadi cidii dawada jiidaysa waa lagu kala ogaadi intaas oo dhan waa lagu kala ogaadi wadada tan wax badan bay ka shiftay waxna waa laga qorayaayo intaa ku ekaan mayso reer burco iyo reer sanaag oo ay khusayso wadada taru bawaag baa laga qorayaa waxba lagu kala ogaanayaa marka ay dhamaato bawaag baa la soo saarayaa ninkii wanka galaya iyo ninkii tuuga galaya halkaasay ka soo bixi doontaa iyo ninkii dabada jiidayaba halkaasay buugaasay ka soo bixi doontaa taasuna waa intaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa mahadsan yihiin runtii waxaana lagu ogaaday haddeerto darisyada laftigooda baa waxay ogaadeen dadku inuu wax qabsan karo taa laftigeeda wax badan baynu horseednay oo darisyada laftigooda waxaynu tusnay in dadku wax qabsan karo iyaguna way ku dhaqaaqeen oo waa wadaan inaga layla ka bartay cidda macallinka oo laga bartay waa inaga anigu intaan u baxay intaa weeye wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reer sanaag haddaynu nahay ballamo badan baynu qaadnay miyi iyo magaaloba ballankii aynu qaadnay waxna way ka socdeen waxna waa ka fuleen waxna kama fulinin waxaan ku bogaadinayaa reer sanaag ballamaday qaadeen inay ka soo baxaan oo weliba khaasatan madax dhaqameedku
ay ka soo baxaan balankii ay qaadeen ay fuliyaan waa balan laga sugaayo tan wadada alxamdulillaahi rabbil caalamiin mahad ilaahay baa leh ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa waxaynuna ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaatay inuu ku dhawaaqo wadada si qalbisan u qaatay labada wasiir labadaba waynu u mahadnaqaynaa wasiirkii horena waxaa ka soo gashay hawl badan oo waa wasiirkii dhaqaajiyey wasiir xirsi waa wasiirkii dhaqaajiyey wadada qofna waxbuu bilaabaa qofna waxbuu dhammeeyaa insha allah biidnillaahi alkariim wasiirkan cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa inuu u fududeeyo ay dhammeeyaan shaqaalahana waxaanu leenahay xooggiinna ilaahay ha idiin barakeeyo waa dalkiinnii waa waddankiinnii waxa weeye wax qabatinka inaad siday tahay u qabataan ood habeen iyo maalinba u soo jeedaan ilaahay xaggiisana ajar baanu idinka rajaynaynaa inuu idinka siiyo annuna waanu idinku sharfaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waayahay waa idiin soo noqon doonaa haddeer waxaan leeyahay suldaan suldaan ismaaciil nuur waxaa isku soo dhow suldaan horta munaasibadan maanta dariiqa lagu furayo xadhigga laga jarayo anigu waxaan ahay degmadana layga doortay maantana waxaanu dooranaynaa xadhiggii ka jaraynaa wadadii sanaag marka aniga waxay ii tahay farxad gaara mar haddii degmadii layga doortay maantana aanu xadhiggii kaga jarayno dariiqii sanaag alxamdulilah rabbilcaalamiin intaa waxa weeye muhad ilaah baa leh muhadda labaad waxa leh axmed maxamed maxamuud siilaanyo ilaahay la kaashaday wadada tan sanaagna waxay ahayd meel xidhan berigii sacaadaddiina la odhan jiray qofka la xidhayo sacaadaddiin baa la geynayaa annagaa ku jiray sanaag baa ku jirtay ilaahay waa kaa xadhiggii naga jaray waxaanuna ugu mahadnaqaynaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxaa kaloo jira halkan labada wasiir aad mooddo keeru muxuu qabtay ama keeru muxuu qabtay labaduba waa u mahadnaqaynaa ilaah baa mahadleh xirsina waajibkiisiibuu qabtay cali mareexaanna waa wadaa waana dhammaystirayaa insha allah labadaba sidaasaanu u bogaadinayna ugu mahadnaqayna gobolka badhasaabka gobolkana dee waa ku mahadsan yahay usna hawsha iyo xildhibaanada iyo ragga u haya somalilan xilka sanaag iyagana ama guddida wadada ama guddida dowladda ee gobolkan degmo iyo gobolba waa ku mahadsan yihiin oo dee yana howlwadeen bay ka yihiin waxa weeye deegyaalu wuxuu cabaa hawd marka ka hore tiraaba ka dhexe tiraaba ka dambe tiraaba aad baan ugu mahadnaqayna halkan aad la leeyahay cid baa wax dhaliilaysana war ilaahay ka yaaba annagu dee waxay ila tahay malaa si gaaraanu u damqan jirray markaanu waddadan mari jiray dee keliya dadka kuma hari jirin qofka galbeed lagu jidkay kaga sii bixi jirtay naftu war ilaahay ha loo mahadnaqooyo inaan isku habsaanay lain cali galaas baa yidhi cergaabo iyada isku habsaantay war eragiiyuu wayna qabsane wixii dhaqaajo dhagax yar ku tuura ama ka duwaba ama wadada ka shaqaynayba mahadnaq baanu u jeedinaynaa ilaahay ha ka jisaay siiyo wadada madaxdhaqameedkana far baa ku godano dee xoolii aynu ballan qaadnay ma hayno waar allaha laga yaabo xooli aan keenno roobkiina waa daaya ilaahayna aan barinoo war wadada tan markaynu gacan siino ilaahayna way noogu arxamayaa aan xooli keenno waayo nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday xoolii aynu ku dhawaaqnay oo madax dhaqamaadka far baa ku godanay walow shicibkanna isdhigtado mooyi dee eedaynaya waxay ka rabaan odayada wax ku dhawaaqay maaha idinna xoolii keena anuna adi weydiinno xil bay noqda saarane assalaamu calaykum salaan ka bacdi dhabbada hadal iyo hanti ninba wixii uu gashado buu kala soo baxa baa la yidhi ninna dembi buu looga qurayaa ninna ajar baa looga qurayaa ninkii yidhaahda waa wax ku darsan ama eed keena dee dembi baa looga qurayaa kii dhagax yar ka duwa kii wax gashada dee ajar baa looga qurayaa dee waxaan leeyahay reer gobol sanaag iyo reer burcaba dee kuwii ajar allah looga qoro allah inaga dhigo kuwiisi dembi looga qoro alla inagama dhigo intaas intaa weeye halka
leeyahay wasiirka iyo labada wasiir iyo waxa jidku siyaasad maaha jidku ragga waxa u socdo ee wado siyaasad jidku kuma jirto jidka ha la sameeyo dar ilaahayna ha loo sameeyo dawladda ku dhiirateyna madaxweynaha ku dhiirateyna waa soo dhaweyneyna waana salaamayna intaas intaa weeye in kale oo qodob yar oo kalaan ku darayaa xisbiga kulmiyo shaqsiyo ku jira oo dembiilayaasha qofka dembiilaha daba jooga ama ka saaraya meesha ama xisbiga wadani labadaba waxaan leeyahay xigaal uu iska daaya intaasna intaasaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, niyadayduna aad bay wanaagsan tahay maanta, sababtoo ah dee waxaan u taaganahay magaaladii Ifle oo ilaa koone ilaa koone laamigii uu soo gaadhay oo marayo, aad baan u qiiraysanahay, ugu faraxsanahay. Taa waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Ta kale waxa weeyaan waqti kulul baynu joognaa, wadada si fiican bay u socotaa, cidda eedaysayna la yaabi maayo, dadku dama yaqaano laami iyo wado iyada soo maray maaha, laakiin hawsheeda way leedahay. Qolada maraya iyo qolada wakaaladda ka shaqeynaysa waxaan leeyahay dee dul qaato, dadkani dad wado hore arkay maaha, waxaa la qabanayaan qiimaheeda iyo waxeeda waa waxbaa ka khaldan. Idinkuna dul qaato, dadkan waxaan leeyahay war wadadu way ka howl badan tahay. Waxa kan sida imanka socotaana waa si xawli oo aad u badan, tii aan anigu joogay waxbaa la qabtay, aan been ahayn in lagu alxamdulilah sir way ku fiican tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay wadada xagga madax dhaqameedka iyo xoolaha la doonayona waxaad wadaan kale ishi yar adkaatay, laakiin ballantii dambe ugu dambeysay aanu qaadnay midda wey ahayd. Iyadana ilaahay waxaynu ka baryaynaa cirka ilaahay badan khayr qaba inuu inooga keeno oo ay soo hawl yaraato, taana diyaar baa looyo wuxuu lagu ballan qaaday insha allah bismillahi kariim way fulayaa. Taasina intaa weeye. Ta kale waxa weeyaan howlaha kale ee wadada meel kastaba ha ahaatee in loo diyaar garoobo madaxda dowladda ee hawshan gashay iyo kuwa ka shaqeynayaba aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waa dhiirigelin aad u badan oo geesinimaba ka dhacday. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Halkan anu waxaan u kacay maanta laba kelmadood anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag. Labadaa kelmadood waxa weeye, horta ninka gacmaha laabtay iska fadhiya maqaxiyaha ee wadada wax ka sheegaya, waxaanu leenahay inay yarow iska hadle. Ta kale waxa weeye, wadadii dee waa la arkaa ishii bugtay ku bikacso. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye, wadada waxtarkeeda dee ragga waa laga soo sheekeeyey. Waxaana la yidhi qofkan binaada ku mahadnaqin, ilaahayna uma mahadnaqo. Ururkayga dhallinyarada gobolka Sanaag, waxqabadadii aan horo soo qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu markii uu cirgaabo yimid nagu soo baqday aanu sharaf guddoonsiinay, uguna mahadnaqnay wadada uu bilaabay ee maanta meesha fiican maraysa ee intii wadada ugu xumeedba la qabtay la dhisay. Maanta waxaan shahaado sharaf u sidnaa oo aanu ku maamuusaynaa maareeya ku-xigeenka wadada wadooyinka Soomaaliland ahna maareeyaha mashruuca mudane Maxamuud. Waxaa kaloo isna noogu xigi doona oo aanu shahaado sharaf iyo xaflad qaaliya u qabanqaabin doonaa injineerka Sheikh Cali Jawhar, Cabdullaahi Sheikh Cali Jawhar, oo runtii ah laf dhabar u ah wadada. Waxaan kaloo halkan isna kolleyba aan xusi doonaa wasiirka noogu jira, oo iska wasiir bay Cabdiqani oo dhinaca garab taagan, oo annaga dhallinyar ahaan wasiirka noogu jira wadada ah waa madaxa shaqaalaha. Ninkaasi annaga wakiil buu naga yahay si buuxda dhallinyar ahaan. Wax kasta oo waxa weeye garab iyo gaashaan wadada aan markasta iyo waanu la garab taaganahay. Hadalka waxba dheereen maayo, insha allah waxaan ku maamuusayaa marka ugu dambeysa inuu bada saabka guddoonsiiyo shahaadada waxa weeye insha allah hadhow. Ku faraxsanahay maanta halka inaan ka hadlo anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka iyo dhallinyaradaba. Runtii maanta waxaan joognaa degmada Yufle, aad iyo aad baan u faraxsanahay wadadii inay dhaaftay
magaalada Yufle maanta inay dhaaftay oo maanta magaalada Yufle wax 15 daqiiqo ka yar lagu iman karayo magaalada Ceergaabo ilaa Yufle. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dad badan baa lahaa wadada Yufle markay soo dhaaftaan wax ku darsanayna. Madax dhaqameedkii way fadhiyaan sidii Suldaanku sheegay. Waxa la idinka Suldaan labadii dhinac kale maanta wuu maqan yahay. Waxa la idinka fadhiyaa labadiinni dhinacba. Runtii inaad wixii lagu ballan qaaday la bixiyo maanta laba arrimood baan halka u nimi. Anu markii lay sheegay leeyahay waad ka qayb galaysaa. Arrinka koowaad wuxuu ahaa dadka reer Yufle inay maanta hantidii iyo xoolihii ay ku dari lahaayeen wadadii maanta maadaama iyaga soo gaadhay inay maanta bixinayaan. Runtii aad baan uga xumahay, laakiin waxaan filayaa inay tani dabka ku sii shidi doonto ayna diyaarin doonaan xoolihii iyo lacagtii. Arrinka labaad waxa weeye arrin ayaamahan ballalo wareegayo la leeyahay. Labada wasiir waxba ayaan la isku karbaashin. Labada wasiir labaduba way fiican yihiin. Wasiirka horena qoriga way isu dhiibeen. Wasiirka dambe maanta shaqada hayaana runtii wuu dardargeliyey sidii maareeyuhuba sheegay. Wuxuu sameeyey wixii ugu weynaa oo iyaduna ah in wadooyinkii Soomaaliland oo dhan la joojiyo 2016 oo la yiraahdo waliba wuu codsaday wasiirku waan fadhiyay maalintii macal xildhibaan nacnacba fadhiyay oo uu ka codsaday wadadii Balgobadley in la joojiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiirkana wadooyinkii kale inuu arrimahaas oo dhan ka joojiyey. Ugu dambeyntana waxaan aan wax la ilaawi karaan ahayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wixii ugu weynaa ka sameeyey waddankeena aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayaa. Awalan Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay wadadeenii inagoo aynu ognahay inaynu reer Sanaagan badan cadileen. Waxaan salaayahay hadraawe baa gabyo wuxuu yiri ninka seed liqliqistiisa ku saruurad goyn waaye isagoo ku qaday tiisa wuxuu doonayaa beena. Halka haddaan idin yaro macnayo nin baa geed seexday, saaxiibkiina wuu la seexday salaad hore. Markay wada seexdeen baa wax la yiri buu in mid kacay uu suuqu tagay wuxuu soo gurtay seedo kii buu la yimi wuxuu waari lacun wuxuu war maxaad noo kacisa. Markaa ninka seed liqliqadiisa isagoo ku qaday tiisa ku saruurad goyn waaye siduu doonayaa beena. Waxaan uga socdaa halka reer Sanaagow waxaynu doonaynaa beena, waxaynu doonaynaa beena. Nimanka maareeyaa wadada iyo ciidanka galay saddexda aamin nimanka ayna waxaan leeyahay in madareel waxa la canaanan jiray Nabi Maxamed Cali salaatu salaam isagoo diintii wada oo dariiqii xaq ahaa Ilaahay u soo doortay wada baa la maagi jiray. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad isaga dulqaata. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle annaguna waanu idin hambalyeynana waanuna idin mahadcelinayna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Ilaahay ku ilhaamiyey inagoo kontiinar ku xidhan inaga furfuray ee Ilaahay inoo diray ayaynu aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa uguna ducaynayaa in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waxaan leeyahay reer Sanaagow adduun baynu ku ballan qaadnay in badan baynu ku cadilayn waynu isogeyn waayo baynu maxay tahay wadada barbarka isaga taagi weynay waayo baynu wax ugu qaban weynay ma garan sheekada guntan. Salaamu calaykum. Waayahay waxaan la sula soo taagan yaro ducaa waxaan u ducaynayaa taariikhda ama fogata ama hayraatee tamaantun baynu markaa ka soo qaadanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta uu joogana nolol iyo caafimaad unu ku joogaa maalintuu dhintana jannadii farduusa inuu Ilaahay geeya maalinta qiyaamahana kuwa safka nebiga raaca inuu Ilaahay ka dhigaa. Taa intaasan kaga tegaya waxaan kale oo mudnaan weysiinayaa maareeyaha wadada maareeya ku-xigeenka wadada injineerada agaasimayaasha dhammaanba wadada iyo shaqaaluhuuda kuwaana Ilaahay waxaan ka baryayaa tacabka Allah idii xasiliyo dib iyo aakhiraba Allah idii xasiliyo kuwaana intaasan ku dhaafaya xagga wadada yaanu waxaan Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaynaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kale u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda wadooyinka. Waxaan kale u mahadnaqayaa maareeya ka-xigeenka wakaaladda wadooyinka. Waxaan kale u mahadnaqayaa shaqaalaha dhammaanba madax iyo manjo waan u mahadnaqayaa ay wadada. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo aan degmada Yufle joogno xadhiga goynta wadada xadhiga laga goonayo aad baan ugu faraxsanahay. Alaan ugu weyna ee dalka baan horena uga dhicin Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inoo dhameeyo. Maanta isagu geesinimadiisa iyo kartidiisa
وحي الذي يراده كل يوم بده يبعد كره على قلين دوتا إننا وحي دوران صح وحي موقت وحي موقتانا ما قر سوى مجان وحي موقتانا ما قر سوى على هذا ما تقول كذا صارني ده ما قر سوى وده برع يس رجعوا ووحن قر سوى من ويه قبل قر سوى مسو وام موقتا ولا أركا وخبط كذا موقتا وحي إنه ما تينهرت على ويه يدونا وآد بانو ذيك كم هاد علينا شغالها وضده آد بانو ذيك كم هاد علينا وحلاها قضوا حل قضبة مهمة كل تشيلال باكرة لكن تشيلال كروب كوين سارية وبحيا وحلا اتكستا ووضد تنكوب الله غادي إنا يوح بحسه وحوالا كوب الله غادي دروب كوا داعية هدي روب كدو وحنولان هاي وربالبها آد هلا سوح القامو هذا اللي سحر صاره حوله اللي جوب بلن قاضي دوا هالكيد ولا جسوا جيابان لأنها هذه يد بوم هالسنتين ما أنتنا إن إنه هالك كان دوا ددي ما أنت إنه كفره إن جو أرجع واحد دركني إنه يفلح حد درن ما أدنو وحن بس توضع وخير إنت رسول سعوني ورميانا واحد لجوف فانا هين ورميانا واحد لأن تبديت إلهي بس سبحانه وتعالى ما هذا له وحن رنتي ما أنت هالك كان فرحات إيه أو aad iyo aad runtii qiimo weyn u ah waxa la arkay maanta la qabtay ee aan la dafiri karin waa la ogsoon yahay maanta halkeen joognaa waxa weeye waa degmada Yufle sida awgeed waxa maanta aanu dhameynay oo halkeen xafladeeda aan ku qabanayna 27 km oo ilaa iyo Yufle sheedeeda iyo ilaa Ceergaaba oo laamiga iyo daamurkiya sida la tilmaamay horena waxa xagga shawga jira ilaa iyo waxaan meesha la yiraahdo in af badoobe laga soo bilaabana waa 20 km oo daamra totalka guud ee wadada samaysanina waxa weeye 104 km koob iyo kontor marka laga reebo inta kale waxa weeye waa caratuul si fiican u samaysan waa gobol caradeedu fiican tahay aad iyo aad u wanaagsan inta la maraya ee kale aan lahayn laamiguna waxa weeye waa meel iska laami oo kala waxaan la dafiri karin reer Soomaaliland baa waxaan leeyahay ee muxsininta ee samaha iyo wanaaga iyo sharafta jicelow waa dhameeyay hawsha hawsha yaani ka qayb qaata wadada waxay ku socotaa waxay ku socotaa waa waxay ka socotaa waxa weeye oo maanta waa dawladda madaxweynaha miisaanka ugu daray iyo shaqaalaha dawladda iyo ardayda yaryar ee aad aragteen in Saacuud laga jirayo iyo ciidamada kala duwan bay ka socotaa may soo gaadheen heerkan insha Allah waana dhamaanaysa waxaan leeyahay walaalayaal anaani waxba ma tarto wataciya laha udhun waciyada ilaahay dhagihii waansoon ilaahay waan yuban waansoon war insha Allah taala aynu wadada qabaystirkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo shaqeynteedaba aynu mudnaanta koowaad iyo talaabaad basiino إلهي سبحانه وتعالى هدينا الأمة هدقين صوت دفعت ما لا شكرتم الله أزيدن لكم بإلهي وارنم عين وشوقنا إلهي بإلهي نمعي يعني وارد أركتان مانتا هيرك أي وضل إيه هرمالك أمار إيه وحن لا يهي إن شاء الله تعالى هوشا إيضا وضل يعني أنك عاكس مدى الله بعد لماذا وزير إلا يسكو حق إيه إلا ليه يهي واركنا كير إيه كان هالكنا وعنب وزير حرسي وحبنا بقبطي waxa waxaan oo dhan iska leeyahay labaduba waa shaqaale labaduba waa wasiir oo igmaday markii horena wasiir buu ahaa xirsi oo igmaday madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamud Siilaan iyo kalabaadna
ووزير إمك أو إذا ماذا شقذ إياه القبض رونهانتي وحاسكال الكرامة ذا هي شرفته هي مندانتك وواد بحافظه الله إلى هاي هعفد إيه وماذا حوينها كركوي الله هاي الحرس والأوجي وحصاق بطيء هرك سوق عرسيي ما أنت واحد در درجليي وأنا مرقلة تلفونك كبحين وأد مودة إنه سو كشقين يبا ورمان هي سو مر وبك كل بس صار الله حرس نكلي له هذا إنين على مرة حاس وكل بس صار الله سو هدا وكل هذي أن ساكو إلى سالي سدا أوجد وحوية على مرة حان وحوين وين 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 بو كقبطي هوشة تنا السجع يا سرقلي إن شاء الله هو لما أنا يا حرسن يا ولد وأنا ما هذا قيا نكل لي هذا على مريحان إن شاء الله لما يستريا هبيني ما نبى وإلى الصلاة الله وحول هذا والبلبهاش وركو فلان وتيم الله حلي أيام ماشى مرة يا ما كويل هذا حصي الشيء مركانو إما الضبع وانكفر حرمتي تيم كش قيل يا وضدا هدي لهاي كدي قايو على مريحان وحن لا يا هاي وزيرك هؤلاء جود جريئتة هي جاديتك إيوه جود إذا جود إيه ودويك الصومالي لان هدي طاي يهر قبل با أت بالله شقي رنتي تاد بدن أوح بحيي باشره أو جودة هي دبده بتشوجا لياس برا أما قرب بتشوجا لعجاه بحيان وح بدن بيوضنا ترت وح بدن بيترت حولين اللي بحيينا واترين إن شاء الله تعالى وحن لا يا هاي جود إذا وضد هير قبل قبل كسناك إن شاء الله هو حلينا قد دوني أسيد دق دقة النجا يوم ذا حد قميتكو إن إنه كلنا سدنا وضدها وقريب قارن لهين تهاد نقول لما يصير لهين بالي نجا دوني وقول دم بنتي هل كان ورقد ديا هي مالي ورقد ماذا تصوير دم بنتي ساي سي ورقد ده كودي إيه هي ما ببركي ودار السلام بالي هذا يفلان هذا والله يقعد يفلان يمكن هو دار السلام وحن لا هاي صدح شير بان روبكو إيد الهلي إلهي وحلوه مهندقوي يرون هانتي كما يدنا المهندقين نمعظم ما يدنا الشيغن وارددك سوى قورية إيه باهيدة أبارد أي وضو سوى دوية هداي بيتهي إيا هدايتهي هول كلبة إن شاء الله تعالى ددك ورابية وداقها الذي لعنو هدي الله إدمو تاسوا إيقاتها روبكا إيد الهلينا إلهي بانو نمانتيد بوغو مهندقين laga magaranaysaa biyaha uu soo saaray ee xarig ka soo jirayay waxan ilaabay hay'adii ama shirkadii fulinaysay maxaan ku dhahay ee lacagta bixisay ayaa waa weeyey shirkada sahaminta iyo baarista shidaalka ciilaf weyn iyo meesha la darar weynaba iyaga ayaa si gaar ah u bixiyay waxa la yiraahdo magaceedu waa DNO DNO iyadana waa inaan u mahadnaqnaa sidaas laba kala qabo soo baxay mid walba kala bixiyo ما يوالك إن شاء الله وينه ونقعد صندونا إن شاء الله إلهي ما ينوكيني والشركة دوانا دي سين دوانا ونقوم بها العلين سببتو أي تاي وحوية دي عدا ينو قضي ريقة دي كلمات قضي إيه مكان إن شاء الله وكوا كلانا ونكفي لنا أوفر ربنا وحالينا قد دونيا إن شاء الله إنا نبيد بالله يجعنا أم هاد علين وها دي أن أو دي أن أو وي إن شاء الله تعالى وحن لنا هاي الله يدي بركيو هاي دي بركيو بها هاي سطانا وحن نمك كسوة جبينة وحن نمك قدوسينة يا شهادة قدوسينة وحن نمك نغير يا محمد شودع الرؤ